xildhibaan cabdiqaadir jaamac xaamid kana tirsan golaha wakiilada oo codkaygii siiyey cabdiraxmaan maxamed talyaan leh. iyadoo ilaa hadda ay taagantahay murankii ka dhashay doorashadii guddoomiyaha aqalka wakiilada Soomaaliland ee horaantii toddobaadka xilligan sii galbanayay ka qarsoontay xarunta aqalka baarlamaanka ayaa waxaa ilaa hadda isa soo taraya muuqaalada saxiyada iyo sidoo kale sawirada warbaahinta ay u soo bandhigayaan 93-kii mudan ee si weyn u taabasanaa cabdiraxmaan maxamed talyaanle oo ka mid ah labadii musharax ee ku tartamay doorashadaasi. muuqaalo kala duwan oo ka tarjumaya dhawaaqyada magacyada iyo sidoo kale xildhibaanadu cidda ay codkooda siiyeen 93-kii mudan ay ku dhan yihiin ayay warfidiyanka u soo bandhigeen xildhibaanadaasi, balse waxaa intaa dhankooda warfidiyanka la hadlay xildhibaan cabdiqaadir xaaji ismaaciil jirde oo ka mid a mudanayaasha aqalka wakiilada ee codkooda siiyey xildhibaan cabdiraxmaan talyaanle, xildhibaan xuseen ismaaciil, iyo xildhibaan cabdiraxmaan maxamed talyaanle oo ah musharaxa doorashadiisa ilaa hadda lagu marusan yahay. waxaanay ku sii adkaysanayaan inaanay marnaba ka tanaasulayn mowqifkooda ku aadan in guushu musharaxa ay wateen raacday. waxaanay dhanka kale fariin u direen xukuumadda iyo maxkamadda sare ee dastuuriga oo ilaa hadda laga wada dhulsug go-aankaay ka soo saarto isla khilaafkaasi oo mudanayaasha taabaxsan cabdiraxmaan talyaanle ay u gudbisteen dacwadooda. waxaa caddaan ah oo la wada og yahay in xukuumaddu mowqif adag iska taagtay oo ay tidhi gar iyo gardarraba waxaanu ku raacaynaa baasha. waa ceeb weey. xaqdarradii dhacday baanu saxaynaa, xaqii baanu soo celinaynaa in dawladdu xukuumaddu ishor taagto ama ciriiriba geliso xildhibaanay u tagtay dawladdii. waxay tidhi beesheega wixiiba way ka baxeen kulmiye, waddani bay sida ku galeen kulligood. waxa weeye xukuumadda maanta Soomaaliland ka jirta waa laga daawanayaa dibadda, gudahana waa laga daawanayaa, waa lala soo xiriiri, dumlanaasi intu waa la soo xiriiraysaa. waxan yar ictiraafkiinna ayay ku xidhan tahay kolba sida ay soo dhigtaan sidaa uu cabdulqaadir sheegay. ciddaa 93-ka golaha wakiilada ka kooban may ahayn xisbi qura, waxay ahaayeen laba xisbi qaran oo wadani iyo kulmiye ah iyo niman madax bannaan, ninka la yidhaahdo xildhibaan xaamud cismaan cigaal oo madax bannaan, intuba waa ii codeeyeen. xaqiiqduna waxa weeye cod aan gobolaysi ahayn, cod aan qabyaalad ku fadhiyin, cod aan xisbi ku qotomin ee Soomaaliland Sayla Cilaa iyo Laasqoray loo dhan yahay oo xisbi weliba ka mid yahay ayaa aniga gacanta ii taagay. waxaana weeye codku mar buu dhacay, markiina taladii saasay noqotay. cabdiraxmaan 93 buu helay, baashana waxa la 88, sidii loogu dhawaaqayna waa ka wareysaano in laysu wadaariyey. marka xaq waxaan u yeelanay marka hore inaanu annagu caddayno inaanu 93-ka iyagii aanu siinay cabdiraxmaan, taa waanu caddayno. muuqaalkiina wuu ku jiraa internetka, raggii oo hadlaya saaxoodiina waa kii cabdiraxmaanna waa kii xaadiriyey ee dadka u bayaamiyey. waxaanu haynaa saabiqataa lamid ah 2012-kii markii dowladdaasoo loo tartamayey, waxaanu haynaa in xisbigii dalsan ee Ismaaciil Cumar Aadan ka ahaa guddoomiyaha musharax u ahaa in codkoodii laba jeer la tiriyey, xildhibaanna u soo baxay uu komishanku ku dhawaaqayna heleen ayaa markii komishanku qaladka arkay uu ka joojiyey. xildhibaanadiisii waxa la yidhi waa hadheen rag dhacay oo kulmiye ahaa oo laga cod badnaa markaa, ayaa markii tiradii la dhimay xisbigan soo baxay oo iminka kaunsilka ku jiraa oo cagayara ka mid yahay. waa markhaati oo xoro u dhacay weeye. waxa kale aanu haynaa doorashadii 2003-gii markii lagu murmay 80-ka, komishan wuxuu ku dhawaaqay inuu wado kulmiye kaga horeeyo 80 cod keliya. komishanku dhawaaqiduu leeyahay tasdiiqinta iyo sharciyeyntana waxaa leh maxkamadda sare. maxkamadda sare markii ay ku noqotay codkii cod ka badan ayay u soo saartay udub oo waxaa la isdheeraa 200 iyo 300 ayay tiri. waa saabiqad hor leh oo dhawaaqii komishanka. ilaa hadda ma jirto qoraal iyo sidoo kale hadal warbaahinta u soo bandhigeen mudanayaasha kale dhigooda ee taabacsanaa baashe maxamed faarax, faysal maxamed aadan, faysal fifa tv ga caalamiga somali cable, magaalada Hargeysa.